mudanayaasha golaha baarlamaanka ismaamulka Garissa iyo hay'adaha xuquuqda aadanaha ee dalka ayaa cambaareeyeen jirdil xun oo ciidamada militariga dalkani Kenya ee ku sugan deegaanka Sangailo ismaamulka Garissa ay u geysteen mid ka mid ah xoolo dhaqatada ku dhaqan tuuladaasi Sangailo ismaamulka Garissa. Mudanayaasha baarlamaanka ee countigani Garissa ayaa si kulul uga hadleen dhibaatada ay ciidamada ammaanka mar walba ku hayaan dadweynaha deegaanka oo xadgudubyo badan loo geysto inta badan dadka xoolo dhaqatada ee ku dhaqan tuulooyinka ay ciidamada saldhigyada ku leeyihiin. Waa Cabdullaahi Maxamed Budul, waa mudanaha laga soo doortay degmada Sangailo. Shalay waxaa ka dhacday qisa la yaab leh, loo dulqaadan karin. Qisadaas oo sameeyeen ciidanka Kenya, khaasatan nimankan militariga Kenya la yiraahdo Kenya Defence Force, yaa waxay sameeyeen shalay arrin aan loo dulqaadan karin dadweynaha ama dowladda ma aragtay ay u dulqaadan karin. Arrintaas oo lagu sameeyey ninka la yiraahdo Ciise Cabdi oo xoolihiisa imin 12-ka waqtiga ay tahay ugu xoolaha soo gelbinay, xaragada kaambiga uu soo agmaray inay ariga ay ka daba qabteen la weydiiyey, maanan arkinay dhaheen annaka mas-uuliyiinta weydiinay, manaan arkinayna dhaheen. Ka dambe haddana maalin laata ay haysteen ay marka dimaadeen ayna yiraahdeen waan soo sii daynay ninkii. Waxaan halkan iskugu imaanay inaan ka cambaarayno arrinta foolxun ka dhacday degmada Sangailo oo nin maskiin oo arilee ari iskala jira maqribkii arigiisa isoo soo xareysanay laga qabtay. Habeen hore ay bariisiyeen kaambiga, ana ninka ciidanka u weyn meesha meja Biketi la dhaho anaa la hadlay wuxuu yidhi nin noocaas maanan arkin, waana weydiiyey maanan arkin ugu dhahay. Dadkii baa marka intay iskugu imaadeen telefoonkiisana waa la baaray, wuxuu tusinay kaambiga inuu ku dhex jiro. Markaan weydiinayna wuuna inkiray. Markuu maqlay ummadii banaan bixi rabtaa oo mudaaharaada dhici raba ayuu chiefka iyo rag kale la soo hadlay, yar Soomaali oo meesha ku jira soo hadlay, wuxuu dhahay ninkii waa la hayaa, dhibna ma qabo, ha la sugo. Duqey buu u yeertay, duqeydii baa isla shireen, waan soo siidaynayna u dhahay ee dhibka la joojiyo. Wuu soo siidaan waayey maalin cadoy, maxaas yeelay wuxuu ku sameeyey ayuu ogaa. Waa xamaasad sii dhalinayso. 2:21 ayuu message ii soo diray, asoo leeyahay ninkii waan galbinay gurigaan geynay. Museygo Cabdulla la dhahay oo ballaa oo ayaga ku jiiraan la'eh gurigiisa ay geeyeen. Ninkii nin istaagi karo ma aha, ma fariisan karo, afgombi inuu u seexdo ma ogiye. Waayo jirkoo dhan ay ka gubeen, musmaara dab la geliyay ku gubeen, biray ku gubeen. Marka arrintaasan meeshan iskugu imaanay anaga saan u noho mudanayaasha laga soo doortay degmada Garissa County oo dhan halkan inaan ka cambaareyno arrinta xun ay militariga ay sameeyeen. Magacaygu waxaa la dhahaa Mashimaa Faadumo Maxamed Shide. Waxaan ka imaaday Garissa County. Waxaan cambaareynaynaa oo meeshan u fadhinaa oo maanta shaqada anada dhanneed aan u joojinay chambers-ka aan geli lahayn. Arrinta xun, foosho xun oo ka dhacday degmada Sangailo. Waxaan cambaareynaynaa militariga Kenya, markii koowaad ma aho, markii labaad ma aho, markii saddexaad ma aho. Aad bay ugu xadgudbaan, waana injiga. Ma kala saari karaan miya haqasuusan macnaha militarigan Kenya? Ma kala garan karaan miya shicibkoodii iyo ninkii wax xun oo qori wata ama shaqo xun u socday? Waxaa waaye arrin aad u fool xun baa dhacday. Meeshii ragga saa laga yeeli, sida hooyooyinkii Garissa County haddaan u hadlo, raggii meesha saa laga yeeli haweenkii intay joogaan, arrin kaloo ka fool xun bay ku subin lahayd maanta hadday naagtahay oo qof haween u yahay qof wixii waxa meesha maray. Waxaan ka codsanaynaa Uhuru Kenyatta, dadkan waa dadkii isaga soo doortay, military lama doorto, kaambiga isaga ah, dadkan waa dadkii qoraxda u istaagay, u soo kalahay, inuu sida ugu dhaqso fudud uu militariga noo soo dhaafiyo, ha geysta xuduudaha, ha geysta meelihii laga rabay ay shaqo ka qaban karaan. Annaga haddaan ahay Garissa, xuduudahan rabnaa militariga inuu ku ekaado, ma rabno dad aan dadkii waana injiga kala garan karin, booliistaba kama sheegano, USU kama sheeganayno, maxaa military kari looga sheeganaa, maxaa yeelay. Mudanaha laga soo doortay Dhamajale Ward, waxaan maanta aad ugu xumahay arrinta ka dhacayso ama ka dhacday Sangailo iyo nawaaxigeeda iyo meelo badan oo countigan ka saabsana. Ilaa maanta dadka wana injiga dadweynaha lagu xasuuqaya ay ka mid tahay hamey. Aad iyo aad ayaan ugu xunnahay dowladdii aan soo dooranay militarigeedii
na ilaalin lahaa nabadgelyadaanada ilaalin lahaa inay dadweynihii xasuuqaan oo xuquuqdii dadweynaha ay ku tuntaan ma dhici karto. Aad ayaan ugu dhiidhinaynaa, waana ka xunnahay, waxaana dowladda Kenya ka codsanaynaa wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, arrimaha nabadgelyada difaaca, iyo madaxweynaha in arrinta xasuuqa lagu wado dadweynaha countiga Garissa ama Soomaaliya oo dhan oo gobollada North Eastern in la joojiyo, weliba si degdeg lagu joojiyo. Waqtigii Kenya hadda waxay xortay dhowr iyo konton sano, intaasaa la soo xasuuqaya dadweynaha North Eastern, wixiina ka bilaabatay sharciga cusub 2012-kii isbeddel weyn ayaa imaaday. Wixii la is-xusuuqi jiray inay dhammaataan moodaynay, wixiina hadda way socotaa. Militariga waxaa loo soo diray inay waddanka difaac ay sameeyaan xuduudaha ay joogaan. Safartii hore waxaan ogeyn Liboy inay dadweynaha baabiyeen, militari kelina ma dhihi kara, xalay waxaa la galay haamay, GSU-ga joogay haamay, xalay dadweynaha guryahooda may seexanin. Saa ka dhanaan waxaay inspektaha poliista u xil saaran security-ga Dadaab sub-county ayaan la hadlayay saaka, andahay maxaa dadka xuquuqdooda loogu tumanayaa? Soo xor lama noqonin Kenya, soo xor ma noqonin, soo xusuuq ma dhammaanin. Marka waxaan ka codsanayaa cid alle ciddii u xil saaran inay arrintan gasho. Militariga hadda Sangailu joogo, in tallaabo degdeg laga qaado hadday laga qaadi waayo. Dhanka kale, mas-uuliyiinta xuquuqda aadanaha u dooda ee ka howlgala deegaankani Garissa ayaa dhankooda sheegay inay aad uga xun yihiin falgaboodyada ay geystaan ciidamada, isla markaana ay mar walba u taagan yihiin una doodayaan xuquuqda dadka. Marka waxaan said u cambaareynaynaa arrinta taariikhda 30 ka dhacday magaalada Sangailu, oo askarta KDF ninkay xoolo dhaqateen ay qabteen ay soo dileen. Arrimahaasna hadda noogu horeyso waa arrimo soo socdeen, waa arrimo dhici jireen, arrimo fara badanna marka waan soo gaaray horaan dad badan oo lala yahay ilaa hadda oo security agents iska qaateen. Markaas arrintaas said ma u cambaareynaya, waxaan ka codsanaynaa dowladda inay arrintaas ayna ku noqonin hadda ka dambe, oo maadaama dadka xoolo dhaqata yihiin iyagana u xil saaran yihiin inay ammaanka dadka inay ilaaliyaan, inay dadweynihii dilka ka dhaafaan. Ninka wuxuu arrintaas soo biiray inay tallaabo weyn laga qaadaan, rajeynayna insha Allah. Sidaan wararkana soo gaaray, waxaa horta markii arrinta ay dhacday ninka isaga ah way arrinta way qirteen, KDF-ka Kenya Defence Force way qirteen arrinta inay iyaga soo biyeen. Ninkina waa la sii qaaday oo waxay naga ballan qaadeen inay ninka ay soo daaweeyaan, oo hadda isbitaal buu ku maqan yahay sana waana soo daaweynayaan. Waalaikum, magaciigu waa Cabdishukur Jeelle Ibrahim, waxaan u shaqeeyaa qolada la dhaho Muslim for Human Rights, dadka u dooda xuquuqda bini'aadamka. Waxaan ka shaqeeyaa dhinaca Garissa County officer u qaabilsan ahay. Marka arrimo badan sideeda u Garissa ka dhacan Garissa County, intii aan maqalnay iyo intii la maqlo waxaa ka badan intii la maqlin. Badanaa waxaa sababo abaarana soo gaarayeen ay yihiin intii mataqaanaay dowladda ay fara ku leedahay. Intii soo sheegtana arrintooda waxaa umaleynaa wax waa laga qabtay, ana wax bilow weyihiin. Anaga shirkad intaa imaana intiina soo gaareen waan dabagalna. Waxaan adeegsanaynaa sharci, maadaama aanahay shirkad ka shaqeynayso Kenya, sharcina uu noo yaalo dadweynahana sharciga hayaana kan uun hayo, waxaan kaashanaa sharciga. Waxaana fiirinaa qof kasta xaqiisa. Sharciga Kenya oo isku dadku idin lay usoo banaanbaxeen 2010-kii chapter 4 waxay ka hadlaysaa xuquuqda bini'aadamka uu leeyahay dil
sharciyan oo cidna marka arrintan hadda dhacday bishii hadda dhammaatay soddonkeeda arrin aada u fulxun ayay ahayd. Dadkii oo maskiin iska ah oo xoolo dhaqata ah uma taqaanaa duurka joogan ay meeshii degnaayeen ah dad maanta aan dhihi karno intay ka hajireen xaggay aadeen ahayn oo askarti soo dhaweysay kusoo dhaweysay wardkood Sangailu ward ay isla shaqaynayeen intay arrinta ay kasoo baxday aaday u fulxunay. Uma taqaanaa dad istaalnay meesha ka dhoweyn dadkii la rabay intay dhowraan oo ay isla shaqeeyaan horta wanaag wuxuu ku jiraa askartii intay isla shaqeeyaan dadweynaha waxaa yeelay dadkii wax xumooda askartii iyo dadweynahaadu heshiis ka dhexeeyo wax dhibdhici lahaa ma laha. Marka hadda waxaan leeyahay dadweynaha qofkii arrin kala kulmo oona u arko intay fool xun tahay ha imaadaan dowladda joogtaa shirkadahana way joogaan muhuri inagu waan taaganahay dadkiin taacamana u taaganahay meel walba ahaad Garissa county iyo the whole Kenya. Si kastaba haatee dhibanaha ugu dambeeyey ay dhaawacyada xun soo gaareen isla markaana ciidamada militariga ay ku jirdileen tuulada Sangailo ee ismaamulkani Garissa kaasi oo ay qirteen inay geysteen falkaasi foosha xun ayaa lagu dabibayaa mid ka mid ah xarumaha caafimaad ee ismaamulka Lamu oo ay ciidamada leeyihiin.